haweenka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee culadu ku dhex martay deegaanka Ceelafuun ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay sheegeen inay taageersan yihiin mowqifka uu xisbiga wadanin ka taagan yahay xuska 18 May. Runtii waxaan rabaa anigoo ah Samsam Diiri Samsam Wadani inaan ka hadlo annaga oo ka kooban haweenweynihii degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Runtii horta waxaan tacsiyeynaa bulshada reer Soomaaliland ee ku geeriyootay ee ku dhaawacantay dagaalka sokeeye. Waan tacsiyeynaynaa annagoo ka kooban haweenweynihii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge runtii degmada degmooyinka ka kooban waan tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacantayna waxaan u leenahay Ilaahay nabar gardaraha uga dhigo, caafimaad taamana Ilaahay siiyo. Intaa ka bacdi waxaan raacsanayaa annagu haddaanu nahay xisbiga wadani waxaanu taageersanahay aydinmay sideedii hore ee ay ahayd baanu taageersanahay. Sidaasaanan anagu kaga dhabaynaynaa 18 May-na waa u dabaaldegaynaa, waa xusaynaa, laakiin maalintii anagu maalina ku darimayno maalina ka daynmayno. Runtii xisbiga kulmiye wuxuu astaystay inuu ka horreysiyo maalmo, laakiin anagu wadani ahaan raalli kama nihin, raallina kama noqon doono. Maalintaasu dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa runtii ayaa maalinta ayn leh, laakiin anagu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee wadani aydinmay waanu taageersanahay, waanan u taaganahay, waxaananu nahay dadkii dhiciyey aydinmay ee magacan sameeyey. Runtii beelaha kala duwan ayaanu ka soo jeedno, laakiin anagu aydinmay waan garab taaganahay. Dhiigayaga iyo dhuuxayagaba waa aydinmay, laakiin anagu 18 May baanu qabsanaynaa. Taasaanu naga go'aan runtii qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay dadka geeriyooday ee ku geeriyooday. Waxaan muxuu hayaa waxba ahayn samiri iman Allah idinka siiyo dhammaantiin intii dhimatay. Aydiin mayn in laysweydiiyo ayay tahay. Aydiin may maxay tahay, maxayse ku suntan tahay? Andi aydiin may waxay tahay waa astaanta Soomaaliland inaynu goonu isu taagnay, aynu ka goonay dadkii dalkii aynu jaarka ahayn ee walaalaha ahayn ee la isku kala oran jiray Soomaaliya. Maalinta aynu calankeenii la soo noqonay ayay ahayd aydiin may. Bal waayay maanta madaxweynahan iyo xukuumaddan cusubi aydiin may waxay ahayd aasaaskii Soomaaliland, calankii Soomaaliland. Garab iyo gaashaanba reer Soomaaliland cid u kala hadhay may jirin. Haddaba maalintii aynu lahayn aydiin may aynu u dhimanay, aynu calankeenna qaadanay, aynu goonu isu taagnay, waxaa soo gashay bil Rabadaan. Bal waayay bishii Rabadaan waynu ka qaadan karnaa hadduu uu madaxweynaheennu ina yidhaahdo waa bil cibaado. Bishaas waxaynu haddii aynu u soo bixi jirnay aydiin may waxa aynu siinaynaa dadka masaakiinta qarashkii inagaga bixi jiray, oo aynu maalinta ajar iyo xasanaad suu Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu oo intaa dhimatay waliba uu sadaqad ugu bixiyo. Imise mujaahid baa u dhintay aydiin may? Laakiinse inuu ka roro uu yidhaahdo maalin inamada Soomaali weyn, dhalinyarada Soomaali weyn SYL ee 15 May ayaanu qaadanaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne anaga aydiin may maalin gaaraynootay. Xabiibo Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.